xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka hewcid maxamuud cali saleebaan ramaax oo muddo 20 cisho ahba ku xidhnaa xabsiyada ku yaalla magaalada hargeysa ayaa maanta laga sii daayay. Yuusuf Keyse, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka hewcid, ayaa sheegay in tamiin lagu sii daayay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka hewcid maxamuud cali saleebaan ramaax. Ilaa haatanna ma cadda sababta lagu haysto xogayahaasi. Waa